daawadayaal ku soo dhawaada warbixin kooban oo aan ku eegi doono sida uu xilligan yahay wabiga shabeelle. Wabiga shabeelle oo mara saddex gobol oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaa muddo laga joogo saddex bilood biyo gursaday, waxaana dadka iyo duunyada ku nool jiinka wabiga shabeelle soo wajahay biilaan. Dadka degaa jiinka wabiga shabeelle ayaa haatan waxay ku nool yihiin xaalad nolol xumo. Inta badan dadka degaa jiinka wabiga shabeelle ayaa waxay la ildaran yihiin cudurka shuban biyoodka, halka ay qaar kalena ay u geeriyoodeen. Dadka degaa jiinka wabiga shabeelle ayaa waxay u qeybsamaan xoolo dhaqata iyo beeraley, waxa ayna noloshooda ku tiirsan tahay wabiga shabeelle. Duunyadii ma lahan biyo ay cabaan, beerihiina ma lahan biyo ay ku waraabsadaan. Suuqyada magaalada Jowhar ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa ku sii yaraanaya khudaarta sida ansalaatada, koostada, bagalka, muuska, basbaaska, kabsar caleenta, ayagoo beerihii laga soo saari jiray ay ka jiraan biyla'aan aad u baahsan. Ma ahna markii ugu horreysay uu wabiga shabeelle uu sidaan u gursado, sida ay ii sheegeen qaar ka mid a waxgaradka ku nool magaalada Jowhar. Xilli laga joogo 5 iyo 30 sano ayaa wabiga shabeelle sidaan oo kale uu u gursaday. Mar aan booqday wabiga shabeelle ayaan halkaa waxaan ku la kulmay waxgaradka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar, ayagoo faahfaahin iga siiyey sida uu xilligan yahay wabiga shabeelle. Bismillaahi raxmaaniraxiim. Waad u jeediin wabiga, markaan warbixin idinka siiyo wabigan saan oo kaluntay waa nuqdi, laakiin tan wax ka daran ma jirto. Maxaa yeelay wabiga waa arkoysiin, biyo dhan male, waa goojo male, inay baabuurta soo galayso ciidda ka qaadayso waa arkoysiin. Intaan ka hor waa dhacday, laakiin tan oo kaluntay ma dhicin. Maxaa jira wabiga biyaha ku jiro, haddiid aragtid waxaad u moodaa biyo oo badda laga soo faluuray. Xataa duunyadii xataa waa cabi waysay, labadaan waayahan dambo duunya xataa biyihii ma cabo hayso. Maxaa yeelay biyihiiyaa cusba ah, dadkiina waa ka daran yihiinba waad ogtahay dadka in shuban biyoodka ku badan yahay. Biyihiina biyi tuulada Barkeed for example markan ka soo qabto Banaanay oo kaluntay ma qabto wax ceel ah, ma qabto. Waxay arooro tahay wubi ceel, maxay dhahnay weliba, maxay dhahnay nasiib uma yeelin. Wax laga qodi waa jirtaa, laakiin wax hadda ay biyo macaan keeno ma jirto. Sidaas aaweeda biyihii wubiga lagama maarmaan waaye, haddii la cabana waxay ku imaanayso maxay dhahnay nadaafad daro, waxaa ku imaanaya shuban biyood, waxaa ku imaanaya jiro oo maxay dhahnay aad iyo aad u tan weyn. Biyihii wubigana lagama maarmo, haddii la cabana waa masiibo bar la yeela male. Haddana waxaa ku sii darsoonti duunyadii, loodii, erigii, wixii oo dhan aa ku sii darsoomi. Geelaha waa naga fog yihiin, 3,000 noo lagu qaaday, 1,000 oo shubidii ah oo biyihii ah iyo 2,000 oo xamaalkii ah. Dhibkaasaa lagu noolyahay, baasadii lama aboodo, ragna waa haayaay, ninna sawool waaye. Waad ogtihiin nin nuuri diini waabo meelow aada male, qaar yatiima waabo oday ma qabaan meelay wax ka keenaan male, qaarna waaba iska maxay dhahnay waa iska cuuriyaan ayagana maxay dhahnay waxay baas baa ma jirto. Ummadaas muslimka ahoo biyaha wubi biyo caga badnaay maheen. Qaar yar oo Itoobiya oo micnaha xoowo yar oo hakad oo fakid oo iska soo deeyeen ay ahayd biyaha, sideedaba Itoobiya ay u xeran yihiin biyaha ayagaa isticmaala. Waxaa u yaala dhagax, buundooyinaa u yaala, waxaa u yaala shabaq, xataa hal kaluun oo malaay xataa kama soo baxo. Malaayigooda xataa ayagaa qabsada. Nimankaas niman horumar weyn gaari waaye. Beeraaley si unaay waa macaani. Dalag kasta oon sugayno oo wax ka sugayno oon alxamdulilah maanta maalin ma idinka dambayso waa nimcaysataan. Beeraha barwaaqa waaye markiin niraano waxay u badan tahay 2 masiibooyin. Masiibada ugu weyn waxa waaye bukhiyaasha soo baxaya, waayo taasna waxaa keentay wubigoo markiis jiilaal yahay la kontaroolayna, markiis jiilaal yahayna wax laga qabanayna. Mara wubiga yimid ayaa maxay dhahna ala orordaa, waa maalintee waay, ma ka gaartaa waay, jaanis ma u haysaay waay, ma ku noqon tahay, ma ku suurtoobi kartaay waay, maya biyiyaaba ka diidaayo waya iga leexo wareeha biyiyaaba dhahaybo hooy iga leexo, iga leexo waqtigeygii maxay dhahna aala gaaray adaa maxaa hurduda hurdu ku darabtay iga leexo. Horta markaa ruuxu joogo oo ogay ayaa la socon kara in warshadda dhanba loo damiyey ayaan maqalnaba, biyo la'aan oo cariiri uu galay. Hadda sida uu yahay
يسكدرن بينو هاي واجران مركل او يرير هاي ما انت هذا وبش يتافر يتوان بش افرات لبكن يلحي توانك تران تاريقي كرنا او كرنا هدان كاغو رما وبيغ قساروينك او كانو برغي دولاد دا حوا حاجر بي حرين سيدا سبينو كالتو انا ما لهين بي فتح سبون وا ميل لغا حكومه اهد ماركو لمبركا غارنا لغا ليخيو إن إدريس إبراهيم حسين إن كسروا تفيق عالم قصم على كابل وما أنتي إذن كسروا بقضاء إن حين تريد إن مجال ذي الجوهر وما صنت هاي تفيق شغالي سن وأمهد علم هنا وهو لبنا ويقول في عين إنسان بلشدة تفيق أو شغيو هبين إيمال وان دون هاي والله حقيقة سيدا وجودد أننا وارقنا لأنه وقت جينا حل جس مجر لجشي كينا لكن تاريخ آن مركب وقت دبلو راعي أم بوديش نضلين أم بوو أويديني سديتني أفرتي أيوه هالمرسان نقضي ورشد إسناي سديتي طول ساعة حتى يستكتي هذا لكن كان وحى تاريخيني لو كنت من اللي احنا بيش اللباد لواتن سدد دي حين تود بها كيستاجين دبات ادو فربضنا جرت حتى هير وحل قاري ان اولو ويس قاده ويب امد المسلمين تاد بي اي كو ويس قاده اي ويس خولي اسكدا او لو سو تيغا غوبل شبل لا دخي قاصتن عاصمه ديس دغمد جوهر او بي دان اي كسودان او لغا دامينا سيده اوديغ ادركي هوري او شيغي او على جيرغان 3000 اي تولوين كي او تيغيان تا وخا سي ديربو markii wubiga oo yimaado amba oo fataha ayay u ordaan amba han noqoto heer gobol amba han noqoto heer degmo amba han noqoto hay'ad amba han noqoto dawladda sare oo Soomaaliya waxa loo baahan yahay waqtiga qorxeedka war wubiga ugu yaraan 520 boqod iyo qadaadii raacsan ayuu leeyahay wubiga Shabeelaha dhexe ee degmada Juhar dhaxmaro war dhibaatooyinka aan haysto maxay tahay markuu biyaha wubiga yimaado maxaa loo rar u dhignaa qorxeedki hay'adda hadda lacag ku bixinaysa wubiga markuu biyaha yimaado qorxeedki maxay ugu bixin laadaa 100% hadii qorxeedku ku bixiso waa faa'iido ay u tahay laakiin xilligi markoo roob gudaayo ay biyaha yimaadeen 90% ku bixisa way taas waxa ka codsanayna gobolka Shabeelaha dhexe degmada Juhar iyo heer degmo waxaan ka sii codsanayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka wasaaradda arrimaha beeraha wasaaradda arrimaha gudaha ra'iisul baarlamaanka ra'iisul wasaaraha يعني إن إلى على الجار إيه ويشتان أنا جو حنها بيرالي أبا لوجسو كرشي أنا لوجسو كرشي أنا جويل كي أروي نكو كرشو هذه مر ولي بوبي مر كام بيرت دل قد ديار إنه ووبي جي سوف تاو أو يعني معاونا نيلسين أنا جو معاونا أم بهني ده تخني أنا هاي بس ووبي جي اللي بس خاب كي إيه ودي سيل هاين ودوي كيسة يبقوي كيسة ويهر لاين حتى نوعه بأننا قبل كشبة الله هذا حد دقمة الجوهر بنوني عاد لوديلو يا جانس النقطة ما له رأت وحاتمت وحقيقة الآن أرجع نهاية أو تركي أو قصة عطوا جوك شباب اللي هاي شو قرتي إذا ملك استصبرتي إذا ملك استكامل ركب بحشتي ورا أنا يسيد هور مني جاهل مني هدي أنا جوك شباب اللي هاي ورنود ده يا أنا جا واحد قب سنة إن شعب كنا أم بوا إما هذا أو واحد نوقفت ماله واللي بكامل إن أكدوا بتان إن أكدتك تان أم بهني waata hay in idiris ina maalin dhexdaas waxa dib u soo noqday in wubiga Shabeelle sidaan wada maqalnayba ama aan wada aragnayba in wubiga Shabeelle wuxuu socday muddo 3 maalin ah in bal maalintaas wubiga iimaanayay sidee bay u farxeen in bulshada ku dhaqan degmada Johar hadda ciyaal aad u yar yar ba ku sugan wubiga in Shabeelle in way ku damaashad jireen balse hadda kuma jiraan biyihi lagu damaashad jiray maalintii aan iimaanayay wubiga oo dib u soo noqanayay 3 maalin ka hor waxaan imaaday ciyaal aad u fara badan oo in kooda damaashada ay u kooda jiro in bal adiga in waxaad ka tirsan tahay dhalinyarada gobolka bal maalintaas sidee baad ugu faraxdeen hadii aad tiin dhalinyarada in ku dhaqan gobolka Shabeelaha dhexe qasatan dhalinyarada u soo damaashada jirtay in wubiga Shabeelle war wubiga yaraanteen ilaa hadda dhex taagnaa maalintaas waxa u maleeynaa dhor cabitaan inay iga baxeen farxad darted oo dhalinyarta u siiyay oo kubada xataa xagga iska dhigay oo 4 ilaa 9 saac ku qubaysanay nasiib darro شلي أنا فرح ما أنت نواقع شو عصنا هاي يعني هو بيحك الربي تاس عد يعني الله سامي هبيرة بيرته مجرته وحق قال له إحنا نقيم ده وقص صبرنا بس هو عن دليل سن هاي هاي ده الدول اللي جاه إتان دول اللي جاه هم بو أو مر ولي بحل جيلك فرصة ده أنه فائدينين أو مر كي رابب كي يبي كي يمالو جوان عرا إيه نولس عرا جوان عرا أنا أمي بني والبه نوبه ما شو بيا وبيه مر كرهام مرهنا دافعنا